markii kala duwan aksan saaxiibada qiimaha badan meel kasta oo joogtaan oo aad naga la socotaan qisadan sheekada soo socota oo mid cajiib ah waxaan ku soo gudbi doonaa siyaabaha kala duwan ee wadbaha galbeedka ay u soo wararaan diinta islaamka iyadoo adeegsanaya wajiyo kala duwan gaar ahaan iyadoo loo marayo dadka caanka qorayaasha iyo sidoo kale dadka magaca ku leh bulshada haddaba maxamed cawaale oo inta badan nala falaqeeya xoogaa caalamka aana qoraa qoray bugaag badan iyo qisadan uu la kulmay noo dahrogaya maxamed cawaale aad baa lagu faraxsanay mar kale inaan kulanno mar kale soo dhowow بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شينا وقد ما صدتاي وانا دوهاي دمان شعب كحوكت شينا وكحدنا والسلامية انت بدل برامج دينان او دبعن ورك كلي انكو كومنين انكو ساقا دانو ارما او بحان سيدوك ان لغا هادلو وحانج على استي ان بلشاد سوماليات انو سو قد بنو قصة ادي لو داكتي ان ادي لفتقا اكور عدي يدو ويلبا دوانان اي چرين علم برتمامي سنه نندال يرا او سوماليات inkasta oo isagu beeniyay oo ay sheegeen in buugaag uu qoray oo arrimaha waxyaalaha ku leh diinta islaamka uu sheegay dabcan qisadaada noo muhiim ah inay muujiso ama ay ibraar u noqoto qorayaasha oo laga yaabo siyaabo aysan iyagu fahmayn in loogu soo hoos dhuunto bal nala wadaag marka hore sheekada ku saabsan buug aad qortay iyo waxa idin dhexmaray naagta caddaanka ah waad maasantahay horta intaanan su-aashaan ka jawaabin horta waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo culummada soomaaliyeed horta sidaa un umay weerarin inta ka hadashay ninkaa aad sheegtay dhalinyar ee soomaaliyeed cabdi iftiin baleera oo ku magac dheer somali coboy somali caboy ninkaasi videoyo lasoo dhigay sidii rabo ah loo soo dhigo ama shaqsi isaga raadsan shaqsiyaad isaga raadsanaya si shaqsiya uu raadsanaya siday doontaba ahaatee laakiin wax uu sameeyey weeyaan uu ku bareeray oo meela maaragtay fagaaro ah oo weliba gaalo u badan caddaan u badan laga casuumay uu ku jeesjeesayo uu ilaahay subxaana watacaala aflagaadaynayo anu si fiican maan u daawade in la helay yaan ka dareemay waxna ku kalifan la yaabana wuxuuba leeyahay maxaa ragun looga dhigaa nebiyada oo dumar looga dhigi waaya isagu aan waxaan ka dareemay wuxuu jadidiisa inuu marxabaysiiyo audienceka caddaanku isku macaaneeyo uu iyaga maaragtay soo jiito dadkani caddaankana anu intaan maraykan la noolahay dad la isku macaaneeyo maaha jarbay kaature waasho waa diin wey caddaan oo dhanna maaha waa in gaar ah markaan usoo laabto waa runtaada sheekadii aan kaaga sheekeeyey sidaad ogtahayba navalkii aanba maaragtay navaled baa la yidhaha waxay ku kala gedisan yihiin naval iyo navaled naval waa wixii boogga boqol iyo labaatan page waxay ka sarey ka badan ba naval waxaa la yidhaha waxay ku xisaabtamaan publishadu waxay ku xisaabsadaan ereyada amba wordska inta kun uu erey uu yahay marka hadduu yahay boggaygii dambe boqol page wax ka yar weera naafalaad baa layidhaha waa lagu talagalayna si dadka weliba soomaalida akhrisanaya amba meeshay doonaan kasoo jeedaan ba jabuuti kasoo jeedaan amba soomaaliya kasoo jeedaan dhulka kasoo jeedaan iyo dadka kale muslimka amba maaragtay dadka imigrantka waa iyada waqtiga maanta dadku ma jeclayna wax akhriya buuggii ka horeeyaa ka badnaa marka buuggaa daabacayay laba sib baa loo daabacaa buugaanta waan u iman doonaa ininka somali coboy saan anu ka dareemay loogu daabacay waxaa daabacaa waxa la yidhaha traditional publishing la yidhaha waa kuwii kambaniyo caadi oo bogaanta daabaca waxay u daabacaana si kasta kaagama qaadanayaan buugga oo soo jiita amba qofka oo ah qof caanoo la garanayo waayo waxay garanayaan buuggaasi lacagtu marka waa la gadani lacagtiisana way soo ceshanayaan ilaa marka iyagu ku daabacaan waxay ku siinayaan wax la yidhaahdo advance bay ku siinayaan royaltygaagii waxaad ku heshiinayseen qiimo mathalan buugga haddii la siinayo $10 waxay ku odhan karaan $3 baad buuggiiba ku yeelaan ba $4 ilaa maaragtay dee inta la iibiyo iyo waxaa jira independent publishing waxa la yidhaha oo daabacaadta sarmiyankaan ku daabaco o kale kambaniyo ayaa kuu daabacaya marka aniga oo kolka raadinaya waxaan la kulmay qolo la yidhaahdo
Christian Publishing Company مادام او بوغا يوغره كو ديتاين امريكا او كو جيرو امازون كا waxaan maraynaya xaqaabay ka soo xireen magacayga marka waxa ku soo dirdirayaan emailo iyaga qurama xita company kale ina waxay rabaan client ba tahay ama waxa tahay maartay shakhsiga wax laga gadi karo marka waxaan arkay qiimo raqiis ay ugu soo qoreen waan u jawaabay way la soo xireen emailo ku hadalay markii dambe telefoon bay noqotay een waxa ay tiri ii soo dir transcriptkaaga kuma soo dir manuscriptka manuscript ii soo dirbay kuma soo dirayaan qeyri manuscript horta anuu lama dhiil garay wax geed joogta virginian jooga ee mahayti new jersey marka waxaan ka yiri waxaan raadinayaa raalaha qof gobolka aan deganahay ila degan markaas ay tiri bay xafiis baa ku leenahay marka waxay la soo xidhiidhay sheekada soo gaabiyo gabadhiyadana kamid ay la soo xidhiidhay meel baa ku kulanay coffee een waanu koobi baa u qaaday maalinta markaan kulanay telefoonkana waxay soo galisay tii aan telefoonka ku wada jirnay markaas ay aanay dibal isku kay macleeyo maxaa tiin inagu een maxaa daabacadeen intaas oo kuno bogaan baa daawada sanad walba oo markaan bogaanta diinaha uun baa daawacadeen maay hata inagu business la waanahay een literature ka ay noqoto dhaboon daabacna laakiin buuga waa soo akhriyayna haddoon ajabiyo dewa wara shaqayda marhaba ay todobaad baan kala maqreen gabadhii xagga baa ila soo xidhiidhay haddana coffee baan kulanay waxay tirinayo buugaagii waan akhriyay xitaa board baa jiray tiri aanba guddi waxay sameen review warqad baa ii keentay oo waxay rabtay waxay tiri inaan kuusoo email gareeya rabay maadaama aan kulameynaba inaan ku siiyaan jeclaystay warqadii baan ka qaaday warqadii oo nacab waxay sameeyeen nacab waxyaalaha ka bedeli lahayn hadaan raali ka ahay marka waxay bilaabeen inay yiraahdaan martay buugaagu dadka Mareykanka ma soo jiidanayo maadaama waxyaalo badan oo loo baahayo dadka Mareykanka ay xiseeyaan oo maxaa kamid ah waxa kamid ah bay ku leeyeen waa inaad qortaa dumarka Soomaalidu inay yihiin dumar maartay la gumeysto dumarka muslimka in xijaabka lagu qasbo taariikh qad soo martay hadal bay ku leeyahay aad aragtay aad la kulantay oo maartay ay diinta maartay dadka xaq jirkee diinta islaamka ee dhibaateeya dhibaatooyinka ay ku soo mariyeen maada waxaan ka yiri balukaadiya tii karana way kula jirtaa hadal ogsoro marka kulanaba telefoonka soo gariisa marka xitaa nimba xitaa kula jira markaas ay dhigaysa waxaanad wadaan anuma arag dayr story type kale la wareegaysiin iyo iniga yiri dumarka islaamka la qasbaa no waxyaalo statistic jira weeye statistic aanu noloshaan ku noolay iga sheekeydinay diinta islaamku cid ma qasabto naaga la qasbana ma jirto hablaha aan dhalla xitaa iyaga xijaabta anagu ma xijaabina waa macallimiintooda iyo diinta ay dhageysanayaan ba ku xijaabtaan quraanka ay ku taalaan suuradaha quraanka ka mid tahay marka korkaabaani waxay arkeen nina la dumayn sida maaha talabaadna in a business point of view ka eeg xaq dhaqaale ka eeg annaga publish karaynayna maaragtay annaga maaragtay hadgelinayna waxa laga yeeyay waxa u badan tahay 199 way ku qarxay adiguna lacag baad ka sabayn ii kaadi akayd anigu sheeka aanu raali ka ahayn oo inaan diinteeda aflagaadeeyo meel ka sheego oo idaahdo de sheekooyinkii maaratay maaratay inankaasina u wadwaday iyay rabeen iyo ayaan xirsina gabadha la yidhaahayo sheekooyin caynkaas xitaa weyba soo adaqaay laakiin ayaan xirsiyay she so brave bla bla iyo soomaali iyo woman feminism iyo aniguna aqoon ba imala aniga aqoon imala dad kale waa waxaanay maaratay wax igu cusub maaha aniga furkaan tuuray kolka waxaan maqlay sheega bar horta manuscriptkayga isii baa yidhaahda waxaan idinku codsanayaa ma daabici kartaan buugayga ma faragelin kartaan iminkana email baan idin soo diray markaa buu ninkii soo boodu soo galay waa maaratay ka soo fikir wax maaratay jiro marna uu ka hadal ku leenahay si maaratay audios careersku uu maaratay waad usoo jiidatay annaguna annaga telefishinada xitaa ku ballaminayna meelaad ka qudbadayni meelaha buugaagta lagu gado adoo xaggii waa ku kala boodnay igala tagaanadi su-aasha ugu muhiimsan ee la isweydiinaya waxa wey halka kasoo baxaysaa
بقولها لهم هيلي كران محمد عوالي كعنصر وامريكان وعدانا محيطة وحا يكون دورتين او يكون سحريريين ادهاء شخصيان اما دادك كلمتك او ايو فوكس كرانيان دادك اسلامك اكسونو مقعيقوا محمد عوالي قرطة توقر ريسا مادام ان مسلم هاي محمد مقعيقونا يهين وجددو دنك لك عادي فردين تيسو ما سوغاري سومالي لكن انا وي سوغاري سا تيدا لبانا يغانا سيدا اقاد عيان دادكوغا واكم بنكاني واني سومالي واني مسلم waxa diintiisa islaab uga cabaraya sida isaga imika loo isticmaalay fiidiyowadiisa dad badan baa caayib loogu beeraya oo dhalinyar baarta cadaan ama madowba oo raba inay diinta islaanka bartaan haddii saaka weydiiyo marka dad waxa jira dabcan sida ka muuqato Soomaa iska dhiga inay yihiin ganacsato haddana ku hoos qarsoon in dadka muslimiinta ay bartilmaameed sidaan diintooda iyo sidoo kale ay focus ka saaraan ama muhiimad ay saaraan dadku wax qori kara iyo dadka soo jiidan kara dad kale iyo dabcan ujeedadu marka si daba galay ujeedadu iyagu waxay aad xalis ugu arkaan diinta islaamka ee aad ugu fadhaysa waliba dhalinyartooda oo diinta qaadanaysa marka waa inay xalaan dad maaratay muslima amba soomaali ahaadaan amba carab ahaadaan dad kale ahaadaan oo yidhaahda diinta islaamka ka soo baxay diinta islaamka aflagaaday wax yar ay seeyaan wariba inta badi example ba uga dhigaan imika anigu leka Soomaaliyeed ee Soomaali koobleed anuu ma haysaa shakhsigiisa waxaan anuu weerarayo ama wax ka sheegayo laakiin hab istaraatiijiyada isticmaalaan buu matalay isagu midalan inaad u fiirsatay booye buuga uu qoray waliba waxay soo heleen qof shakhsi oday cadaana oo la qoday oo la qoray waxa la yiraahdo ghost writer balan dadka ay kaas ghost writer fikrada dadu taabo wataba laakiin iyaga ku qoraya qofkaasi waliba choice bay yelanaya amba magacaagu buugu magacaas kula ka qoraya amba adaa buug laga ka baxay sidoo buug u gato u gadno marka call me american way title ka buugisa horta is a very catching book but title title ku title aad dadku u soo jiidanaya waliba mareyka ka u soo jiidanaya laakiin Google ma akhrin laakiin waxaan arkay fiidiyowadiisa marka isaga laakiin si ay dad badan amba dhalinyar badan oo kale u baadi xalayaan isaga buugii xoog bay suuqa ugu galiyeen lacag fiican buu ka helay sidaan dareemay guriga uu ku nool yahay anaale uu yiraahdaba fardu wata marka waxa lagu ujeedada looga dalayay fikradda meesha waxa ku jirta in dhalinyar badan oo kala oo Soomaali in lagu baadhalay la doonaya fariin tu diray amba message ku diray amba arrinku uu matalayay ya aniga anuga cabsanaya inuu ku baadi haleeyo dhalinyar badan oo Soomaali markay arkaan ninkaro aqal weyn ku jira oo maartay farda wata oo aniga ale aqal kale de dhalinyar badan buu baadi haleeyay oranay aniguna sidiisa waa inaan noqdaa sidaan xaqqa ku gaar laakiin ilaah baa qofka bil aadanka subhana wa ta'ala qalbigiisa akhriisa karaan oo ma daalacan karaan laakiin dabcan ninka dhalinyarada uu cadeeyay inuu san muslimnimada ka bixin dabcan sida ka muuqatana kama turjumayo in isaga uu raali ka ahaa dabcan hadalada ka baxay marka si waxa loo geliyay xadaadi la geliyay uu san dareemay soo ma digniin baa taa kuwa arrika horta arrika arrin baan kale marka ay leeyihiin adiguna aad tiray uu ashaatay oo iyo toobadkeena ma ilaahay buu toobadkeena mise Soomaalidu qadcinaya waxa aniga aan u arkaya faa'iidada ay leedahay luqadda ingiriiska uu ku aflagaadeenaya ilaahay ee subhana wa ta'ala quraankiisa uu waliba ku beeneeyay uu waliba ku shacteroonay raahaba ku shacteroonay anagu waxaan ilaahay dan taasi ee barted uu ku dheeldeenaya amba uu ku jeesjeesay oo aayada suurada ciidana quraanka ee ilaahay subhana wa ta'ala dhalka kaga hadlayo uu leeyahay wiil iyo gabadh inay xataad eegtin wiilka boqolkii waxa la siinaya boqolkiiba boqol isaga qaadanaya ee halkii ka fadhiina cotton naxu wuxuu ka dhigaa ilaahay cadaali ma saxfurum salaad bakhri baan tukanay bakhri baan jooga marka qofka excuse loos looma sameeyo soomaalida haday rabaan qabyaalad si ay ku difaaciyaga u taala oo xanuunkaasi Soomaali weynayeen wax cancer buu ku noqday kuwa ku difaacaya rehabil kuwa kala koob iyaga u taala arin ma taala laakiin haduu ay ka daacad tahay luqad ingiriiska waxa uu ku sameeyay inuu luqad ingiriisana ku jawaabo
ويرادو إلهي بلو طابت كاري ويحي أنكهن لي وحاس وحبك بجران إنو فيديو إذا عدو يسو أودو لي هنا إنو كساروي إساقا إياه قدب تعي وإلهي سبحانه وتعالى كل حس إلهي كو حساب الدول لكن أري كاسي أري الغز قلي ما هو أري جشتاس وحكا لو حتى علي أبي وبارتي أولي يعي مارتي واي دبر مارتي نبي يدا رجل أو نقدر دبر لو قدي واي ويسيو كل كاس ساتيسفاي قدر يا ودا كروان ولا جونا مدير روان ولا جونا إن أي كد كتونا دان تدك دبوا دوني إن بوقك تقران أما سيحق السويس شين دبعا أنو وجدد يدو إساقا ما هو حكالي أنو حنقران أيا دو حبا قرب ما قوحن سوسين أيا تو توزرنا دي أول كيب أنو مرين أيا ناك ليبانيسة أو أنو مليني إن مسلم بطاي بين أي شايريس نيويورك يان ليري لعجي طول سوسي نيويورك تايم بكده بيهود بكده مثل عجاي ستي وحاليري واي ناق إمام أقول نقول له واي لوجد يقول إمام أنا بإمام نقول يتر وجروب لوسو أوروري لعجل سوسي سومالي ده أنا واتارجت إن كوفر سو سومالي وحجر وحتى يبقى أنا ويسك شخصي سو أنا ويسك هو كمان لي يسك إمام قصي سو سو نو يسك هو تلا لكن أنا وحيقلو وين دلي يقتل الضوء لغب بعد حلين يسك إكسامبل لوجد يقول تصالح لغو دايلو here is American dream بعد لغالي يهددك ودادا بعد قادني تقا كاقات كوري دين تابا كوري إلهي بعد فلقادين رسول كده فلقادين سبحان الله مركا that's the American dream that's where you gonna be قبادي لو نجر ايان حرس ساسل لك لعقوة لغو دركي لكن عن قوة ربو وجددو لغو دلليا ودغير تسوق عيسا قالو دولو تد كدبر رورا كبهلام لكن waxay istimaaraan sida marka la kaloomaysanayo kaluunka waxyaalaha lagu soo jiito soo soo qabsado iyaguna waxay u arkaan xalis baa u arkaan diinta islaamka ku fidaysa ilaahay baana taawada iyo taranka muslimka badanaya marka dadka muslimka dabca inta badiya ee qurbaha ku nool ina way cabsootaa ina warba kaba hayso laakiin xitaa waxa sida daraadeed baa faamiliyada loo kala diraa hablo badan oo waxa jira wadanada ku cusub oo laga dhaadhiciyo ninka waa laga adkaada sida baa la sameeyaa arurti yar yaraayo biya waa naga aragnay xitaa Yurub ninkii markay iska farxishay boolis ugu yeedho waa systemka loo dhiga loogu talagalay waa la sugayaa waa inta waxa looga daleeyay dhibaatooyay keenaysa ubadkiiba hadda looga dabay baa laga qaadaya ujeedada looga daleeyay waa taa marka waa rutaada hadaan su'aasha aad iyo aad dheera ku soo noqdo qoraalada uma dadka qoraalka uma dadka xitaa waxa u baahan yiin samicada leh baraha bulshada maartay magaca kule dadka dumarka waxa waliba dumarka aad u target gareeya because waa qalbi jilicsan dumarku way ka faa'iideystaan dumarku na they are very impressionist waxa la kulmay gabar yar oo Soomaaliyeen bari la kulmay ama feminist bay gaatay feminist waxay ka dhigataa do you know what feminist means definition qaan ha feminist yadu waxa haysata woman right feminism ka si ay ba sabaysay naag waliba glorious style loo dhigay sideed iyo lixdakii naagaha waxay bilaabeen naagahoogu waxay bilaabeen wax leeyahay woman rights waxayna u bilaabeen ragga cadaanka waa daqan romanka kasoo farcaday ragga cadaanku dumarkooga waxay ka mid ahaayeen property googa xoolahooga lo'da uu leeyahay amba baabuurka uu leeyahay iyo islaantiis waa isku mid sida daraadeed bay fargal u gali jiray wali fargalka magaca ninka lagu xardhi jiray marka dumar oo looma ogoleyna codeeyaan looma ogolaan jirina wax qoraan ay akhriyaan inay sida digaagadaha guriga u fadhiyaan u dhaldhalaan isagaana ilaa isagaa leh marka darkan Mareykanka arkayseed naag Caroline Norton leedaba bilowday Caroline Norton waxaad ka arkaysaa dadka Mareykanka garanaya lacagta Mareykanka peniga iyo sawirkeedu ku taala iyadu feminist ma ahayn